waa tahay dhankii heesahaaga aynu ku laabanayno ladan aa soo qaban lahaa ladan maasha allah tabaarakallah ladan qisay leedahay ayada dhammaantood heesahaaga qisay ku fadhiyaan ladan erayada iyo laxanka sangubaa iskale naxariista jana allah siiy amiin allah naxariista xoogaa ladan xaafadiisan ugu tegay naxariis jana allah siiy horta xaafadiisan tegay markaas yiri adeer ma soo qadaysa markaas yiri adeer waa saaso waa soo qaday markaas yiri kaaleg fariist waa fariistay khadiiju wacd boqran koray saarna khadiijaa inaabti markaas soo degtay soo xaggayga dhabarkayga dambe martay moogta saasay u jeedaa saasay usoo degtay kushinkayga shaqadee noo soo dejisa labadayda dhiikacad baad lashood kulamaantahe u yiri iyana noqon lulu meel laaskii ka guray oo qalbiga alla hashada kadaa timaha laydhayga celi lugaha xaragada u badi legleega anoo ku jecel legleega anoo ku jecel halulin halulin ha ilulin ilulin ladanay ilulin legleega anoo ku jecel legleega anoo ku jecel barta halkaas uga harmarka meeshaasay martaheedka sangowaa iskale ereyada iyo laxanka ha meesha ula jeedana saa yaqaan heeskaasi waa ereyadii laxankaba uu iskale yahabaanse gobola una xariiste muusigadan ayaa tuba muusiga cabdishiid cali xamri cabdishiid cali xamri alxamri ya tumay heeskaas ladan daawasho wacan daawadayaal waxay iga sugtaanba mar haddii ereyadii la idiin hor dhacay waaba muusigii iga qabta laba heen dhabankaaga mari halagiyo laabta igu qabo
leg leg aanu ku jacal.